السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابت شرفت روا مركلة إيه مقال عصب برطة أنا قد دعوان السانة وعلا كهمي دي بروحا إني سو تشيديني يعني قو أحوالاشين إيه حياتي جيجا مقعي قوة سعيدة وحن كيمة دي صوماليا وحن دقينا هم مقالة دي أريبرو سويدن فرانسوا جالكسي وحيق السعيد دي سيدنا لعقت السفر وقدر أصحابتي دي إهل كيجا هذا يعني غرفة أحسن هاي سيدا فضول أن لعكته وقدر يكروح حوالد ترانسفر جالكسي. أصحاب قيمها يقدرين تمضن. أد أيان إدين سلامينا. هذا أيان إدين شعل هاي وحن لنا هاي قلب جا أيان جت هلان وان عاف ما قمنا إدين كنا وحن فرجين لنا سيدا نعاف ما قمنا أو كلا إن هذا عاف ما قبتان. هذه أد فمل كيجا كمتهين وحن لنا هاي دمانتين. وأنا تعلنا هاي أدي أدي وحن كوب لابينا صور كاس محمد صور كان كوب لابينا كاميرا ده هدي أنسفي عن لوجا أركين صور بنك قاضي دونا إن شاء الله جورنال كاس أيوه كورني هاي وويل سوماليا وويل سوماليا وحنا أحسن قبته جورنال كاس وبحه سويدن أدي أدي نكمل حل غير هذا محمد محمد وانين كم ده dad ka degan magaalada ni shopping sweden dhalinyarada degan bukan dhalinyarada degan ni shopping sweden ayuu kamid yahay waxan oran kara maxamed waanin dhalinyarada ama ummada soomaaliyeed ee ku nool sweden u soo hooyay sharaf iyo qiimo mug weyn aad iyo aad ma aragtay mug weyn u soo hooyay aan runtii maxamed waanin dhalinyaro ah oo haasla ah caruurna leh ma sha Allah en malu wadano dhexmaray magaalada ayaan waxaan arkay journal magaalada ka soo baxay aadi aad journalkii ayaan fiiriyay en nin Swedish ah wuxuu ugu yiri magaranaysaa ninkan en wuxuu igartay inaan Soomaali ahay markaas uu yiri ninkan magaranaysaa saasaan u fiiriyay waan naxay waa maxamed waa eegay sifi aan baan u eegay een markaas ayaan waxan arkay ninkani wax wanaagsan uu qabtay ninkii Swedishka ah markay baan u sheekaysanay wuxuu ugu yiri ee ninkani wuxuu qabtay wax aad u wanaagsan buu qabtay hadii ma garanaysaa kadib markii aan sheekada sii akhriyay journalka oo sii ogaaday een maxamed wuxuu sameeyay waa uu shaqeeyaa bil walba lacag baa u soo dhacda lacagta u soo dhacda bil walba wuxuu yiri hal iga gooyo een boqol dollar lacag u dhiganta kun karoon kaba badan hadda boqolka dollar hal iga gooyo bil kasta oo hal la siiyo dadka waayelada ah oo xanuunsan oo xanuunkan coronavirus uu ku dhacay oo dalkan u dhashay hal la siiyo wiil ilaa aqligiisa u daayay su'aashaas markii la weydiiyay oo la yiri maxaa dhacay wuxuu yiri een xaq bay igu leeyihiin maadaama aniga oo wadankan imi ma garanaysaan wadankii iyagu ay awl dhiseen oo nooc aan quruxda badan u dhiseen aan hadda anigu ku raaxaysanayo iyaguna ay sakaraad yihiin oo ma aragtay ay xilligii de gabowga ku jiraan waxna aysan qabsan karin anigaa shaqeeyo oo wixii ay qabteen ku raaxaysanayo sidaa darteed in la siiyo ayaan rabaa maxamed inta ayaan u gudbaynaa asxaabta sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan waxaan idinla socodsiinaynaa barnaamij aanu kaga hadli doono إن شاء الله تعالى قويسكي شالي إيو قويسكا مانتا يعني إسبر برليك سمين دونو إنا نكبلا بدونو بارلين أوفيشيال مركا إن شاء الله تعالى موقالك أغوه الرأي إن شاء الله تعالى مانتا أيان سوق لنينا لصعدة مركا بارلين أوفيشيال أيان سوق لنينا موقالك كواد أغوه الرأينا مانتا أيات كدا وندونتان إن شاء الله هذا لفتي هذا لينكي وهوس بكويا لا waa ka fiican dad ay guusiyada subscribe ka dhac ay guusiyada sidaad u daawataan la ka hamiyo channelkeena koobaad kana labaadna sidaas kale wax rajaynaya ilaad masha Allah da ee siisan da Imran iga tirisano dhac ay guusiisano Imran i dhaafisan anaga afkana gala bax waa iga nixisabe wala ka war had Soomaan ribina aniga adigu dad waanina xusheeyno way war arbaxdi la socda ma isaasan ku iridaa waa binta adan ka bartay een inta kadib
waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka dhalinyarada ee barnaamijka aanu ka hadlaynaa waxa weeye xaaladda taagan ee ninka la yiraahdo Rashka Boy waxa aada iyo aada u dhex socota baraha bulshada xaaskiisii buu furay ma garanaysaa waa ka dad baa eedaynaya dad baa waxay sameeyeen youtuberada qaar baanu arkaynay baraha bulshada isla dhex cararaya iyo facebookyada laftigooda sawiro tiktoka laga soo qaaday muuqaalo isaga iyo gabar maaragtay isu jajawaabaya kuwaasoo laleeyahay waa gabadh uu guursaday qaybto dadka leeyihiin qayb waa gabadh uu jecel yahay leeyihiin qaybo wax ay maaragtay ku tilmaamayaan runtii marka bal horta isaga laftigiisu arrintan uu ka hadlay waxa uu kaga hadlay baynu eegaynaa kadibna waxaynu samaynaynaa inaan inaguna fikirkeena ka dhiibanno haddii ilaahay bal marka nala eega asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh walaalaha dhammaan waa idin salaamayaa waxaa weeyaan walaalkiina Rashka Boy oo muddo ka maqnaa baraha bulshada khaasatan youtube-ka waxaa weeyaan caawo saacadan waqti dambe waay laakiin arrin muhiim igu kaliftay inaan haddana soo hor istaago wax kale ma aha youtube-ka waxa ka socdo dhammaantiina wada ogtihiin aniga waa la socdaa kulligiin waa la socdaa youtube bes ma aha tiktok instagram facebook hal waxaa rabay yacni inaa oo caawa ka hadlo horta waxaa fiican in la is ixtiraamo dadku bini'aadanka waxay kala mudan yihiin ixtiraam iyo xishmad in laisku xadgudbo ma fiicno ani mali waxadgudba weligay maya idinkana sidoo kale idinka filaya dhammaantiina maaha khaarkiina waay khaarkaas waxaa weeyaan waa dad dokhon ah caqli aan lahayn oo yacni caannimo iyo si caan u noqdaan wadooyin kale usoo marayaan marka dadkaas waxaa dhihi lahaa marka hore horta nacasaa tihiin haddaa waxa rabtaan anay soo raadsadaan waa la yaqaanaa kenya ku noolahay magaalada nairobi xaafadda islii ee imaada waa xubsada laakiin saa caan u noqotid mase views a u heshid waxaa rataashi sheegin waa qodob kor uga baxa midda tan xigta waxaa weeyaan arrinka hadda oo yacni maantadan lasoo geliyey youtube-ka iyo khaasatan tiktok gabadh waxaa jirtay oo garabkii taagneed oo hadala asdhaafsanay already dadka doqonyaasha hadda a sheegay oo maxaa la dhahaa dulliga caqliga aan lahayn waxay sameeyeen ka faa'iidaysteen views u helaan already waa faafiyeen waa xubsada walaalayaalo xubsiina halaa la siistaa waa xubsada dadka beenta ka dhaafa gabadhaas iyo aniga waxa inaga dhexeeya mataqaanaan waxaa weeyaan afka ha iska taagina cawaanaa tihiin wallahi maanta daa idin garan lahaa been idinma sheega tilaaba idinka qaadi lahaa waxaa tihiin ma garanayo dabcan lo-da iyo ariga wax ma dhaafan xataa ayagaani dhaamaan wallahi lcadiim arigaani dhaamo because waxaa waaye maskaxdiin aron wax ka khaldan soo marka waxa la hubsado already waxay hadda la faafinaya youtube-kii baraha bulshada joojiya waa khalad waxaas fadlan yaa laisku xadgudbin insha allah youtube-na anaa dib ugu soo laaban doono dadka dabcan wax badanaa yacni iiga sugeysaan aniga hadda anaa nila soo xiriiri doona insha allah waxa weeyaan degdeg iska dhaafa hal mid hal talo soomaalida dadweynaha soomaalida hal waxaa ku arkay ani ahaan waxa weeyaan mashquul yacni qofka dantiisa makuu mashquula dad kaleu ku mashquula maxaa kaa galay qof kale adig maxaa adig qof kale iyo noloshiisa iyo reerkiisa iyo hoolihiisa iyo adduunyadiisa kaa galay taada ku mashquul adig taada ku mashquul taada hoolaha ku mashquul laakiin like qofkan muxuu wax walba every fucking single tina ku mashquulaysan that's very wrong bro may fahamteen waa khalad noloshiina ku mashquula ka dhamaada dadka ani keliga iskama hadlayo yacni waaba caado dadkaa ku mashquushaan habeen iyo maalin qofkan muxuu sameyey yacni dabagal waxaas xataa diinta way diida wallahi lcadiim adiga haddaa yacni walaalaha iyo ceebihiis aa ku mashquushid adna ilaahay ataada ku mashquula oo banaanka soo dhiga soo marka yacni distance hal is xishmeeyaal isku xadgudbin fadlan wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada iyo aada waa aragteen asxaabay waanad ka bogateen asxaabay marka qoraal uu soo qoray walaalkay baan waxaan ka akhristay bejkiisa youtube-ka wallaahi aada iyo aada baan uga calool xumaaday sababta ay tahay waa walaalkay waa muslim waa wiil soomaaliyeed aada baa jirka ii dhaqdhaqaaqay uu soo dhigay communitiga marka dad baan waxaan dareemayaa in meeshaas ay dad ka dhex shaqeynayaan labada qof oo bili aadanka wa isku dhici karaan gabadha ayagoon isku dhicin bay gabadhu ka tegi kartaa hooyadeed booqasho tol bay leedahay macnaha ehel iyo famil bay leedahay asaga ka tegi karo ka dheeraan kara labada qof ma ahan in laysku tolay hadda haddii xaajigeyga uu beriyo iga maqnaado ama anigu aan ka maqnaado bil ama labo qasam ahan ani asaga inaan isku dhacnay ama aan kala magaaladan markaan usoo guuraynay bil baan kaasoo maqnaa aad iyo aad qasam ahan
labada qof way meel way kala aadi karaan ama way isku dhici karaan waa bilaa aadan sheeydaan baan ugu xireeyay laakiin shacabku waa khiyaane anaga fiidiyowina bil soo gelin lahaa aniga iyada ah aan soo diyaariyay markaas aan idin ku soo guri jiray waxa u qabteen inaan la joogo ka gudbo aad aan maadsantay marka rashka boy waxaan leenahay waa wiil walaalkeena waa wiil Soomaaliyeed dadka uu ka cabanayo oo dhibaatooyinka ku haya waxaan leenahay ilaahay inta uga cabsataan familkaas dhalinyarada oo yaryar waliba u baxa oo quruxda badan oo marka ay soo fariistaan boqolaalka kun daawan jirtay ha ku noqonin xaasid guri haddii aad dumisidna waxay la mid tahay adiga oo masjid dumiyey haye macaanow cayayanka duule idiyaana yaraagiyo ayaanka duulay ciide aanay arag qof walaalka ah hadii aad aragtid oo arini ka jajaban tahay ha ku noqon ayaan ha cunin bahal saa u cunaya ha ku noqon qof walaalka ah waxaa laga yaabaa rashka boy anagu kama warqabno youtubekaasaan ka barannay waa faamil qurux badan aan jecelahay buu ahaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa in xataa haddii dhibaato ka dhex jirto in ilaahay ka dhex saaro oo ay sidii ay ahaan jireen ay si ka wanaagsanba noqdaan laakiin dadka youtuberada ah oo fiiska ku raadsanaya iyo dadka social mediaha dadka walaalaha ah ama faamil dhisan markay in yar ka arkaan sa ugu xagxaganaya bbbbb sidii beledi u xaganaya ilaahay ka baqa ma jeclid qof walaalka ah xagga inta dhigi adigu ma jeceshahay in adiga lagu xagxagto ma jeceshahay social media in lagugu jarjaro ma jeceshahay adigii xaaskaagii in laydin sii kala fogeeyo ma jeceshahay fiidiyo laga yaabo inuu si maaragtay kaftana u duubay gabadhaas inay walaashii tahay habreertii inay tahay inay habreeddii tahay inay abtidii tahay inay dee ma la garan karo hadda aniga taariikh ugu dhacday baan idin sheegaya gaari anigoo wataba gabar yaro iskuul u socotaa aabo way itiri gabadhayday ahayd markaas itiri aabosanino aabo itiri dhalinyaro ila socotay waa lay fiiriyey lacag isiibatay lacag baan siiyey way iga dhaqaaqday marka iskuulkeeda hore usii aaday markaasa kuwii ila socday waxay yidhaahdeen bismillah raxmaan cimraan sheekaa keentay gabla markaa shukaanaysid macnaha maasha allah waxay u qaateen inaan maaragtay shukaansi aabo ay farsamo tahay marka dadku waxma hubsadaan hadalkan waxaan ugu jeedaa waxma hubsadaan gabadhaas walaashisay noqon kartaa eedadiisay noqon kartaa habreertiisay noqon kartaa waxaa laga yaabaa inay hooyadii la dhalatay marka waxaa laga yaabaa inay dumaanshadii tahay baa laga yaabaa marka tusaale ahaanba haddii uu isagoo maaragtay xagee iga fiirin lahayd miya wuxuu lahaa waxa ay waxaa dhegdheg intii yareed baa soo jarjarateen waa laysoo saarsaaray wiilkiisaasaa loo xagtay hadday marka gabadhaa iyo reerkaas wiilka iyo gabadhaasi sababtiina ku dumaan hadeer xataa ama aysanba dhibaata ku dhex jirin ama wax yariba jireen oo aad buunbuunintii naas ma garanaysaa idinku aad uga faa'iidaysataan oo dhibaatoreerka dhibaata gaarto qiyaamada waxba laydinka weydiinaya waxaan idinkula talinaya marka soomaaliyay dadka soomaalida ah oo barnaamijyada ka shaqeeya isku dirka ah soomaalidu ma wada aha sidaa laakiin dadka soomaalida qaarka ka midka ah oo noocaa sameeya ilaahay ka baqa oo ummadda ka xishooda oo faamilada dhaqan faraha ka qaada haddii lacala ishayaan familkaas quruxda badan ilaahay waxaan ka baryaynaa inays ishayn ay gabadhu ee xaajo kale ku maqan tahay insha allah haddii ay dhacdo xataa ay jirtaba lacala commentiyada aad qoraysaan ha noqdaan commentiyo qurux badan kiisa iyo familka macnaha youtube kasta oo xataa xumaan ka faafinaya wax qurux badan u qora si gabadhu markay akhrisato ay niyadda ugu degto aysan familkaas aysan kusii kala fogaan inta u badan wuxuu wiilka yarkaa oo walaalkeena ka cabanaya dad buu ka cabanaya qoraalkiisa markaa aragnay iyo hadalkiisaba dad badan buu ka cabanaya marka waxaan leenahay ilaahay familkaas quruxdiisii iyo sharafkiisii iyo wanaagiisii
إلي ولي كتيران بان أم لاينا إن شاء الله نور كما هينو لكن وسيدنا رجينا إنه كبر إلي هولا إسكا كما قد هاي معنا أديات وحنا لأنها إن شاء الله كل بدا يوتيوب كا معلومات وين نوي أم شيء وحلاقة يا بعدين ما ركتي حلاقة كل كتيران أو أي بصعب أم قنت هاي أديات لكن دتك حمان تكفافني أنا قلت دتك أنا هيستوى دتك حمان تكفافني أديات ورف لبدي فامل خيركي فاملكي إسقبتها أو سوشيال ميديا أما لغة شكية أو إسقطها ورم حادث كده بقى إيجي دت كم حادث بقى إيجي محاي وايا وي محاك قال محاك خصية هذا هدوء حتى ورم إسلام تساك حيتان إلهي وعدت كم حنوم فافيني دت كحش هذا وبني آدم كإلهي كحش هذا هدي كومنتي أقرأ سيدوا هلك بغرض بركة سنة كومنتي حلال ومعنى حمبارسن وقفك ولال كان الدوء نقوم كره سببته أكل مدة وناكسني وصدقه. yes. وحن أت قري سيد وكتجي سيد قفك أتنها وقديم. أديك والجو قري قفك بين آدم كهذا الكلمة دي سأفكي سكلمة دي كمان صوب بحده إلا والقرية رقيب يعتيد بقرية. yes. أن لا لاب الحين. مركا أنت عربك قويني هي كفى إذا يسوء والقفك واحد قرطة. وناكسن. وحن أديك إباتك هذا إيمانين. وحرير إسلامه أو إسن أو دد وناكسن أو شرفته هذا يقيمه هذا الجودة ونشري لبات أوكيني إسكدة عاديات معناها وحن فرعنا رشك بوينا وويل ولعكينا وحن أرتشينا إن شاء الله سيدا وتشعليها وناكسن إلى هاي الأوقاتو هذا الله ذو سوق رأيو معنا هذا الله ذو كهد لي أو هداية لها وحن كلنا رشك بوي بريجاجة هدو كود سيني هنا هدو كود سيني هاي هدو كادو منه هدو كادو منه لكن برها بلشلها كيني هذا قبل هذا إسكود عذان هوسو حلسو هدي أي ده عارف كنو كلا دم عذانا وحن كلنا هاي برها بلشلها كيني سببت أي تهاي وكستو ما ذادي أيضا نمحي كوت هاي واجو جرد ذادي وحكا سو إني دحمرة برها بلشلها هكيني أنت سان كفر لهين ولا الكينو هي معنا هذه هذه وارنتيد marka ay leedahay baarliin waa maradeedii dad badan baa laga yaabaa inay sano goyn waa aayad quraana weeye antul libasu lakum wa antul libasu lahunna macnaha iyagu idinka dharbay idin yihiin idinkuna iyaga dharbaad u tihiin macnaha waxa weeye waa labiskiini quruxdiini haybadiina sharaftiini marka sida daraadeed waxay ku fiican tahay hadii xataa la isqabto in farageel jire هوس بالله دقة إن هوس الله دقة هذه كرنا هي ناقص قوة واس قبان كران دقيقة دقيقة بس قبان كران سنة الجذور هذا قبان كران وحلاقة يا با إني كرت تجار لكن ضدك كان إحفائي ذي السنة ورني ويا وضيع وسكفلا وما ذي وسكفلا ما يا ضدك أنا سوق معانو هذه أدوق أتبرح بالشد إسكنتين وارجو قاعد خاطية قفكو هذه أوكيانو هذه أكنت كم سقط هذه واكلت تجنا حاس كني سام بعد عدد قبل يسوي استكنتين كساس ويري وحن بيجو سمي وخلت walugu qaad qaadaya ma ahana waa lagu jarjaraya laakiin miy hadlin deeyo may hadlin laa calaam may la calaam waa dibaato laga sameeyay baa amsan aniga waa laga sameeyay ama xogaa yar bay maqleen bac qarah iyo balaay la daba joogan ilaahay ka baqa marka haduu qofku isagu iskeeno oo uu sheek sheego isaga laftigiisa in ilaahay isu soo jeediyo oo caadi ka dhigo ilaahay inaa u bariis ba xaq u leedahay laakiin inaad ma aragtay sababtoo ah waxa weeye waa wax furriinku waa xalaal ilaahay agtiisana lagama jecla waana wax ilaahay baneeyay agtiisana lagama jecla ma garanaysan marka inay dadku qaad qaadaan waxay ka mid dhigan tahay inaad ku faraxdid teeda kale markaan channelkaaga intaas oo kuno qof aragto channelkaaga inta gelisay intaas oo kuno qof aragto inta xumaanka qorto iyo inta wanaaga qorto waa dhakadaada weey yes sheepkaaga weey marka waa inaad taana ku xisaabtantaa aad iyo aad transfer galaxy waxa ay ku sahleysaa adiga oo gurigaaga jooga inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan kana dhex diri kartid mobaylkaaga degdeg iyo ammaan uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii aniga u riyaaqay waxaan leenahay fama waxaan leenahay uga tagaynaa familada Soomaaliyeed dhammaan iyo kuwa hadda rabay inay isguursadaan iyo kuwa dhisan laftigooda ilaahay waxaan ka baryaynaa in ay saa isku noqdaan ishaystaan marka waxa aynu kaga tagaynaa sharaf iyo wanaag iyo in gacmaha la isqabsado assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh noolu kuuntaa